قولي تي مو تشري سنه من هرتكو فرصات حكي بنيس واحد في فروح حنانتني واحد ميش ما اربع ايوا سانكو شي غي صايه ما فهدو بيتا ميا ما دري بيني نسول ديني ما حد بانا دو ارا دي واحد قولي ما قاعد ما هو اوكي دخل الخدمه كيرا دخلت كي دليبا وا ابي سمو انا كون دسوني حمد دامي بهود واحد قولي دغيسو ميا انا وركنيا دغدغسني دعاني واحد ارتو ميك سو مران قلدن عشورات موسين مر مران لا عادي بسبب ليدي اسمع اسيو هذا وزير بان اي كودي نيكا كل هذا يا وزير نيكا كل هذا يا وزير انكرت شو هاد قرتي ما سيبي عمل دري لا ثانيه والله ظن ويك سمر دون عشرات كي وحني انا ما هري دون حري دام ثانيه ودوش اخيرت مره كان سودو هذا وحان ربا انا هتنا ام سلكي اد قسي ودنا روايه قيمه بدنا انه سمينين ان غير دين سوماليات ما ترانا غير كيسه نسيت كبركسن يا اصحابتي سويه ما أنت قبته وحنا كسو قادرنا إن قبته كسو قتين إن وحبر شبه كسو قادرنا مركا وحياه مهم كمسألة ورحبنا كهلا يا ما وحكم ده إن سو كل شيء جوجو ومتقن تي في كأك إن كل وزير ده إسكو شامل وصلي وقوم أصبا لكن وح كهلا يا متقن أيه سو جديد تبا وحكم ده إن قف كمركي حل لامع حبه لودي in uu sameeyo in inta asaga u dhaw ee ma in heerkiisa ah in wasaaradda ay dadka taqaana ka shaqeeyo iyo wax yar oo adii ka korkeen aan saabanayn taasi muhiimad oo dadkii hore ka tii shaqeeyay wasaaradda ee xirfad u lahana laga saaray meesha maadaama tii kii oo joogay asaga u kaas in waxyaha kale ee taqaana ay soo jeedaa wax kamid ah in qofka wasiirka markuu meesha ku qabto koo wax ugu horeeyo ka bilaabay ee tahay in hort isaga ma kor ma taqanay suuq boos ku heli lahaa gaari ma taqanay xabad karin ku qadan lahaa hanti ma gurto waxaaba ay gaasay ma taqanay iyo xoog saarayaan marka dhalinyaradii arinta iyada ay ina soo bandhigeen markii oo xaqiiqo ay jirtay inta badan ee ay ku leeyihiin haye xilka meesha siyaasad iyo wasaaradda sabab yaa gaasay ka hebel ka ayrinay hebel laan ku keenay ka shaqaysay halka ayda ka jaq waxa sama taqanay waan qabsanayna miyaan arkayno wax adeer sirta dawladda de faraha laga leeyahay sirta dawladda de faraha laga leeyahay la ilaaha illa allah adeer qof inuu guriga ku joognaa waa washmaankii sidaxdan adeer xabsa adeer seenu waayay adeer guriga la guran jir oo jaarkaas ay guran jir ee yar isaga wiil ka qaad adeer xabsa adoo markan anigu guriga ka baxay qalba gadeed xagga dambayl ka taagan kale magaci xumaa daaya kale ha adigu miyaad ilaalin mise waad ka tagtay damaa cabsirada qaatiniga iskan iyo alaniga gard cilada abuu la sameeyay tuubi waa cabsada raab waxaan soo saabay leeyahay adeer waa meed arkay isku qaadanaya meed abuu cilmi meed ka shakisan tahay walaalkayna waxa ay do tuubu haba tiray waxaan ku leeyahay dhageysto indhigisaa dhageysaa u sirba lay magaca kowde daa inaga taa inaga santani waxaan lumay inaga taayo wala baari doona kale wakiisa CID deni gudbin wala baari waxa taana in iyada la meedanay wala sarki doona kale afar bin ku joognay waxaan koodi albaabka ma weyneeyo kowde albaabka markan weyneeyo wasiirra imanaya xildhibaanna imanaya laba washmaano kale laban ku keenaya madax baan kaaga dhigaya halkaas aad ilaalinta adigana ku caawini dibadda macallimiin soo dhawaan adna dibadda macallimiinta ku gudiyo ka ma ku sameeyay anta macallin ku qorin faday waad ku shubin sabacan ka aragto kowde kowde waxa tamaysaa waxa tamaysaa tuurtan aan ka kaawidana suuudiga in ku geeyin awana ku diri kowde ay ba ka waran tuurtiis waxaan leeyahay tuurtiis waxaan ku diri jalka waxba ma ka gaarsiiyo waxaan ku wariyay
dhigayso dhigaysaaba soo ma jixindaabo awan jixay ha la aan doon cali la hawl wala quwwata illa billah dhigaysaa iyo qabsanne marka la saasayno ballana ka wdi adna in wadaw ka soo war haya dhacab jiraado tukanka raagteena ku yeelay jaarkana ma la xiraa marka iibin jiray imkan tagnaa aan laba kor xirasho suuro ka soo qaaday meesha waxaan ku tagi erorta waxyaabaha kale matkana muhiim kale oo sayid u soo qaatay ayaa waxaa ka mid ah markuu ka hadlayay qaybta waxbarashada in matkana waxyaaba la yaab leh matkana uu ka hadlay oo ay ka mid tahay in caruurta la baro wax horta marka hore aysan fahansanin wax uu yahay in la baro halka umadaha kale la barayo ardayga waxa matkana uu hibada u leeyahay lagu soo saaro lagu baro yaa mataqaanaa innaga waxaa la baryaa carruurteena wax mataqaanaa aysan fahmin loogu talagalay inaysan meel aysan gaarin taasi oo mataqaanaa ku tusinayso in diinteeni suubaneyd mataqaanaa carruurti aad mataqaanaa aan xoogga aan loo saarinin waxyaabo kale xoogga la saaray bismillaahi raxmaan raxiim shirkigan jiraayad anigu wax dee badan ka hadli maayo laba qodob oo muhiima ka hadlaya qodobka koowaad wasaarad 300 shaqaalaha ka shaqeeya 12 kaliyaan arkaa tobanba ka soo reebaya inta kale waa fasaxnin maanta laga bilaabo qodobka labaad waa waxbarashada aad dowladdata aad bay u liidataa waxbarashadeen toban maadaa ardayga loo dhigaa secondary-ga maada keliya quraanina kuma jirto xalaali wax loo dhiga ma garanaysa waa chemistry physics biology maanta oo dhan maada keliya ku jirto tarbiyaha fasalkii 100 arday ahaayo biology-ga ama chemistry-ga 100 arday fadhiisanayeen isaga tobanba ku soo hala macalinka tarbiyada dhiga uu ka foolxun yahay macalimiinta kale uu ka liitaa walla yasa maxay sabab ku dhacday waalidkii ilmihiisii yaraa markuu ka soo rabay iskuulkii hooyadii oo suuqa u fadhiisanaysay aabihii kuuliga u tagayay uu dhaaba maxaad maanta soo baratay wuu dhulka wareegay maxaa ka galay dhulka wareegay ilaa dhulka musigaar cabbo dhirta cunto karsata yacni waxa faa'iido leh ilmihii looma dhigayo egas iyo waayba marka isku tagaan iyo laba egas midna ilmo yar baa ka dhalay midna inay yar baa ka dhalanaya ayad kaliya kaga filayd haddii maada qur'aan oo kaliya ku deg lahayn baa intaas oo dhan kaga filayd oo ka kafeynaysa yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dukura aw yusawijuhum dukuraanan wa inaasa wa yajcalu man yashaau caqiima ayadaas kaga filayd miyaa loo dhigaya laakiin looma dhigaya 300 sannadood baynu dhigaynaa caruurteena chemistry biology physics nin kaliya oo kiniin soo saarnayn ugu jira xabad kaliya ikhtiraac alaaliye waxaynu barnay aytu waxay faa'iideyna ma garanayno maxaa kalifay hadaba in macalinka tarbiyada uu kaliita macalimiinta kale maadadan cidna dhigan weyd macalin arday dhigan weyd anoon idaacad badan ka hadlay waxa idkadaan waa chapterka reproductive system ge biology ku jira wallahi waan ka saaraya maanta laga bilaabana chapterka lagu arki maayo khasnimada doonaysa inaad fasalka waxa miraxsan waxa kaloo idiin wallahi qeyrkii maalid ka reebiya aroortana waxaan qaaday taxanka GC-ga ilaahay waxaan idinka bariya rabbul arshil cadiim asalullahi alcadiim rabbul arshil meelad saaxatan caa warwarkeen ilaahay idin siin mid kugu muhiimsan aan ku darayo waxa weeyaan kaga baxay assalaamu calaykum waxa uu soo qaatay waxa kamid ahaa in mataqaan uu yiri maadada tarbiyada ay horta ku jirto maadooyinka inaga aan qaadano ay ardayda intaan loo baro macalinka tarbiyada macalimtu uu liitaa waxaana yeelay adee ardaydu horta fahansanayn bo oo hadii wax kale la baraya marka maadaama ay isa fahansanayn ka dib marka waxa loo baahan in macalimiinta iyo wasaaradda inta mataqaan inay ku tanto oo arinta iyada ay xoog iska saarto dadka ardayda lagu bilaabo marka horeeyso diinta in xoogga la saaro kadibna uu imaado wixii kale waxaan filayaa in sheekooyinka qurux badan ee dhageystayaasha inoo soo gudbinaya inaad ka hesheen kolley ani ahaantii waan ka helay waxaan idinku soo gudbinayaa waa wax mataqaana aad isoo jeetay buuqa saameynna mataqaana nagu leh bulshadeenna marka mar horena waa idin sheegay dhalinyarada dhigada kolley talenti bay mataqaana u leeyihiin inay wax soo saaraan hibaan ilaahay u siiyey idin barakeeyo oo mataqaana riyadiina ilaahay idin rumeeyo marka waa dadaalaysaan idinka halkaas ka sii wada wacyiga iyo waanada aad u haysaan bulshada soomaaliyeed marka aad baan ugu faraxsannahay wax soo saarkiina dabada yar intaas ayaan kusoo koobiyaa barnaamijkeen yaraa ee aan kaga hadlaynay sayidka barakaysan iyo qaabka ay kusoo dhigayeen iyo waayadii qiimaha badnaa ee inoo soo jeedinayeen intaan barnaamijka mid lamid ahaa kulmeyno waxaan kaga taasi saasi nabadgelyo.